munaasabadan oo lagu dhiirigelinayay dhalinyarada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee xasan cali hiniri ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil iyo waalidiin aad u tiro badan iyo ardayda wax ka dhigata dugsigaasi waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay adeegyada waxbarasho iyo sida ay kor ugu qaadeen gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale maxamed sida runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan qiimaha leh ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga xasan cali hiniri tartanka kadisyada iyo dhiirigelintu waxay ka mid tahay qorshaha saddexdan bilood wasaaradda waxbarashada gobolka saaxil waxaana muhiimad gaara baana iskuullada u leedahay iyo ardaydaba waan inu joogteynaynaa tartanada iyo kadisyada iyo ciyaaraha heer dugsiba xogayaha fulinta dowladda hoose ee berbera cabdikariim aadan cadde iyo sidoo kale duqa magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin ayaa waxay sheegay inay dowladda hoose ee berbera ay waddo dadaallo kor lagu qaadayo waxbarashada gobolka saaxil loona baahan yahay guud ahaanba in la tayeeyo waxbarashada dugsiyada hoose dhexe iyo weliba kuwa sare ee ku yaala gudaha magaalada berbera waxay sidoo kale hadallo dardaaran iyo hogo tusaaleen iyo talooyin isugu jira ay u soo jeediyeen maamulka iyo ardayda dugsigaasi runtii farxad weyn bay inoo tahay inu maanta xasan cali hiniri isugu dhimaadno inaga oo u dabaaldegayna ama xusayna ardaydii mutaysatay abaalmarinta dugsiga ee akhlaaqda waxbarashada kadiska iyo dhirbeerista sida wada ogtihiin dowladda hoose ee magaalada berbera waxay qeyb weyn ka tahay waxbarashada aasaaska ah ee guud ahaanba gobolka saaxil iyo magaalada berbera anagu siyaasadda shaqo kuma lihin haddii dugsi hoose laga dhigayo iyo haddii dugsi dhexe laga dhigayo iyo haddii dugsi sare laga dhigayo go-aanka wax iskale wasaaradda iskale laakiin anagu waxaanu ku diyaarnahay inaan kula shaqayno oo ka shaqayno adeegyada asaasiga ee aada u baahan tahay inuu nadiif ahaado inuu biyo lahaado inuu leyd ahaado inuu ammaan ahaado in kolba galaasyada loo baahdo aynu kordhino galaas iyo laba iyo saddex intii la doono haddii maan arday arkayno wax dhiganaysa annaga kordhinayna waalidiintu waxay isku xilqaamaan waa halkeeda laakiin waxaan idin sheegaynaa inaan looga warwarayn galaas la kordhiyo iyo mid labaadii la kordhiyo iyo mid saddexaadii la kordhiyo intaba diyaar baa u nahay laakiin siyaasadda wasaaradda shaqo kuma leh anagu intaanu qabanayno wasaaradda waan u mahadcelinaynaa wasaaraddu waxayna siisay jaans fara badan waxay ogolaatay inaan wax ka qaban iskuulada dugsiyada hoose dhexe oo maanta halka inoo maraya gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in kor loo qaado guud ahaanba waxbarashada gobolka saaxil macalimiintooduna ay dhinacooda ka soo baxaan sida ardayda ay wax u bari lahaayeen waa un xaalxaal waxa hadhay maanta waxuun baanu leenahay oon hambalyaynaynaa maamulka iskuulkan macalimiinta iyo maamulka iyo guddigaba mar labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda oo aan leehay waxaad muujiseen dadaal ayaad muujiseen wixii macalinkiina idiin soo gudbiyey baad ka dhab sheegteen marka kale waxaan hambalyaynaynaa waalidiinta dad isugu jira waalidiin waxgarad iyo marti sharaf kaloo kasoo qayb galay munaasabadda oo iyaguna halkaasi hadalla kasoo jeediyey ayaa sheegay inay mar walba ay muhiim tahay inay madaxdu ay dhiirigeliso ardayda wax ka baranaysa dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada waxay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay sidii loogu wada shaqayn lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada si loo helo da'yar aqoonle mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somalilan berbera